سعيد مستالي او كميدا سياسيين تا سوماليلان ايا وحاو مناسبة دا عيد دا وغادو دري هنباليو شعب وينها ري سوماليلان ميلكستو اي كسوغيهين اي امد دا مسلمين تاه جيستكالا سياسيقا وحاو كهالي حالد دا ديگان كعيلا فوين نيسون ونغنيسا اي كودagala مايان لبادا بيلوت اي ولالها اي سوغو مدحوينها سوماليلان وغو باقي ان سيدك دا ارنتاني وحلاغو قبطو شعب كا ديگان دا سعيلا فوين كودagala وغو باقي ان نبات كوادا نولادان سياسيقو oo ka hadlaya ayaa waxa hadaladiisii kamid ahaa saak halka waxaan wadiray salaantii ciida oo Allah ii mubaarak dhamaan bulshada ee Soomaaliland gudaha dibadda iyo dhamaan muslimiinta caalamka dafaha dunida oo Allah kullu aamantu bil khayr ii mubaarak waxa ka halkayna hanbaliyo uga diraya ciidanka qaranka halyeeyada ee hor fadhiya difaaciya xuduuda shuruudda Soomaaliland ee suuqa qaranimada Soomaaliland walaalin kale reerba naga digin oo xadku ma jiro hadii xadka Soomaaliland aad diidan oo iskaga tirsan waxa askarna tiri doontaan oo soo socota inaad tiraay Itoobiyana dadba naga digin oo xuduudda Itoobiya ma jirto keenay xerkayagii baad degan oo xuduudi keenay ma jirto ayuun baydu ku xigtaa waxa wala ka waantooba tix uu tiriyay timcada ayaa waxay ahayd hashaanka dadweyne oo libaax uga gaboon weynay inaan gorayaa uga sagaa waa wax soo guray labada inaanay farmaashay iyo in calgaas waxa leeyahay waraayeer kiilo idinka daweynaa idinka xog weynaa في الدالية مدحونا شهور السومال لان مدن موسى بيه عبدي حال كان وقسوه شهدينية إن طلابو عدك كاقادو خلافك ديك مدى عالفوين إلا مدى بردى وعلا هاكو صوان ونغطي إي مدينة سوو شهي تميسي إي كل بلا باك عليسي تاسو آنو أركيو إنا اللوم ولي دريقا دي يحير بيك تدي إي أغاسنكي إي مامركي lugu gali jiray lugu soo afshiri jiray shaqooyinka noocan oo kale markay beela dhaxmaraan waxan waa arag badan waxay oo in badan soo maamulay shirbeeleed ama xalin khilaafaad madan lugu khilaafaad beelo dhexdooda oo madaxweynaad goobjoog ka ahay adiga ku dhaadan goobo badan waxaan leeyahay hala sameeyo xeer beegti arrinkaas soo afshara ogaashinkeedii iyo maamulkeedii dariiqadii haya lagu soo maamul jiray khilaafaadka Xamse Jaamac Hussein Star TV Hargeysa.